haa waa inaad qirtaa halkani aad ayay u qurux badan tahay muqdisho muraayadda ummadda soomaaliyeedu waxa ay guranaysaa miraha nabadgelyo iyo horumar ee muddaba la soo beerayay kaabayaasheeda dhaqaale ayaa xawli u dhismaya dhallinyaradu waa beri kasta waxay u jarmaadaan dugsiyada waxbarashada xoogsataduna nolol maalmeedkooda ayay si nabada uga soo dhacsadaan suuqyada halka tujaartuna dharaar weliba taagaan dhismayaal bilicsan oo u dhigma kuwa dunida kale ee fahantay qiimaha nabaddu leedahay waxaan joogay burburkii dalkana dib ugama maanan ka bixinin waxaan ahay qof dhacdo kasta usoo joogto xanuun badan waxaan soo marnay marxalada haddaan soo xusiisano hurdada aan ka sasayno xanuunkaasi dareen buu nagu reebtay inaan dib ugu noqonnana aad bay noo dhibaysaa xitaa xusuustiisa aad iyo aad noo dhibaysaa maantay waxaan joogaa wixii shalay toole aan joognay wax ka bedelanaan arkaynaa ilaaha subxaanahu watacaalaha in baa looga mahadhayaa wax kastaana waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad maanta bilow wanaagsan oo lagu dayo karaan joognaa ninka xoogga leh ee qoriga haysta maahana cid kalama noolaan jirin hadda waxaan aragnay bashbash barwaaqo mushaar ciidan rasmi ah dowlad jirta waxaan haynaa waddadii lagu heli lahaa cadaaladda iyo horumarka soomaaliya siday uga bixi laheed soddonkii sano lasoo dhaafay dhibaatadii waayo badan oo soo maray muqdisho way ka adkaayeen kuwa maanta balse weli waxa ay naawilaysaa nabadgelyo taam ah hay-adaha ammaanku feejignaan heerkii ugu sarreeda la gaarsiiyey ayay ugu jiraan ilaalinta nabadda haddaad labadii sano u dambaysaad soo raacdo dunuubta dalkan ka dhacaysaa waa yaaraanaysa waxayna saldhig u ahayd salka ku haysa waxa weeye shacabka soomaaliyeed buliiska oo sameeyey dhexgal wadashaqayn aanu abuurnay oo ka dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada oo iyagu wada shaqeeya hadday wada shaqeeyaan taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo ururada bulshadu oo iyagu wada shaqeeyaan oo wada shaqeyntaas oo heer fiican aanu gaarsiinay ayaa keentay in duruub badan oo ka dhici jirtay dalka kan muxuu ahaa ay yaraato nabadda oo ah saldhigga nolosha marka la jooga xafiiska ugu sarreeya dalka ilaalinteedu waa ahmiyadda koowaad ee qaranka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilli hoggaamintiisan waxa uu dadaal badan ku bixiyey soo celinta nabaddii xasiloonnidii iyo kala dambayntii dalka iyada oo loo marayo dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray xuquuqdooda lehna aqoon ku filan oo ay ku gutaan waajibka qaran ee ka saaran badbaadinta nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta soomaaliyeed sidoo kale waxa uu si joogto ah qiimaha nabadda iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay ula wadaagaa qaybaha bulshada ee uu kula kulmay casuumaadaha joogtada ah ee uu u fidiyo dalkeena muddo dheer ayuu wuxuu ku jiray burbur haddana waxaa ku jirnaa kasoo kabasho kabashaduna waxay qaataa muddo aada u dheer 10 sano maaha 20 sano maaha 30 sano way waxaan burburaynay si dalkan uu istaago ma aha in la dhiso guryihii dumay keliya ma aha in dhaqanka siyaasadda la bedelo moralka dadka in la bedelo dadka in la fahamsiiyo waxa uu dal yahay iyo waddan uu yahay in la fahamsiiyo waxa dowlad tahay in la fahamsiiyo in la kala saaro wixii personal iyo wax personalka ahay waa mawduuc aad u ballaaran marka ay timaado ka hadalka qiimaha nabad ee ugu fadhiso bulsho ku nool sida muqdishadan marxaladaha kala duwan soo martay halkan waa mid ka mid a goobaha bilicdasan ee magaalada muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u yimaada inay ku qaataan wakhti nasiino sida aad gadaashiidaba ka arki kartaan dareenka iyo jawiga qurxuun ee halkan ka jiraahu waxa uu xiriir la leeyahay fariinta aan dooranay inaan ka hadalno ee ah nabadda magaaladan muqdisho ee caasimadda dalka dhallinyarada halkan fadhisa ayaan jeclahay inaan u tago oo aan su'aalo bal dareenkooda iyo guud ahaan sida ay tahay nabadda muqdisho runaantaas muqdisho waxay soo martay marxalado badan kow way soo gudubtay way soo dabaalatay muqdisho maanta meesha ay joogto waxay joogtay maalin ay ka xumeed runahaantii qof kastoo magaalada muqdisho ku dhashay xilliyadii maanta wixii ka dambeeyey 80-ka isaanka ahaa waa la wada dareemi karaa aniga waxaan dhashay maalin burbura maalin colaada maalintii haddana waa joogaa
حدرين كامر كافر كقول حي شلا إيمانته إن أمانكو يوم حالي رهدا نبت قليد وإيادو كرسي وبوكسي ما في عنها شيء واحد دليله هذا ترتنك وجودم بيه حالي رهدا فرين عط ضدك مقدشو إن نبت قليه هيستان ونبا هيهين حالي رهدا إني كقب قاتنا حتى ديار ويهين يدريسي أنت المركز لقى في ريو سيدا ضدكو حالي رهدا وقوم منعين سيدا يقو سوق يبقلايين نمبر كتير ضدك سوق يبقليسي قاب كدقناش ضل هو يقو غيب قادنا عين حسلوني ده أمني سياسة ديد هرو مرهد بلشو إياهانا قاد كودة چيركة ومادة إيا قارنكو كتل لابصدي سنديه نوي دارتي وحاة چيرا عدو أرقق حسة ديقيا عبكا أهي يقو هرريسو دي دندل كينا كوا أو حدية چير مليغا شرقو للغو ويقيو ندام كدولة نمو إيا بيب كيسة هل إيا بدني نفت معانو صوهرين إن دل كانو مليوغو ونجي إلى ما يدل كان دقالي سينو كبعه وخيرات كيس الله صبحه وشذال كيس الله صبحه نجي إلى ما يأنا نعود من تاني حب يلمه وعك يلوك يبدأ الدفاع عن كرنه محيي أنت أصدار هالنه خطر وحي كوجلا يجي لونا كنترول الله يجي والول كوجو بدن أي قبان كوا ديدا نبض يحسلوني وارتا أو كهنا قاعدة دل كيرنا واسيدا جانتوس كودا دقالو ويكان دونو haddii Soomaaliya awood u yeelato ka faa'iideysiga qeyraadka faraha badan ee ay ku manaystay dhulkeeda hodanka ah haddii marka qodobka qabiilka iyo qabyaalada ka saarno umadeena way midoobay haddii midoobay dad ahaan waxaan nahay dad maxaa ku raaxda dadnimadu fiican tahay dadaal aad u farbadan oo firfircoon leh خيرات إله إنه قدر مكي أن سيف يعلم ما مولنا مرك أو أن سو صار إنه وها حقيقة أنه إن كنترول إنه أن ما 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 مولنا إنه أم أن دومينيت جرين إنه هجين كودن وها ليش كوه يستنى وإن تاس أو أه يا كنترول أيه يا دومينيت جرين أيه ما عروت هذا عروت هني دومينيت جرين دهنا يكو أي سيدا أوه ويهين مثل كوه نام ديارنا waxa isku haysta waa kaas iyo waxa isku haysta saxan kaas idu horyaal wax ku jira miyaan fiiriya misal 2300 sano ilmaha awaan u nahay ama ayuu kanu nahay mustaqbalkooda ka fikirnaa